rootile iyo nin beeralay ah sheeko gaaban oo ku saabsan dhiirigelinta iyo cadaaladda. Muddo dheer ka hor, rootile iyo nin beeralay ah ayaa ku noolaa isla tuulo yar oo Ingiriis ah. Labada nin waxa ay lahaayeen qorshe saaxiibtinimo halkaas oo beeralaygu uu ka iibin jiray hodan subag ah maalin kasta. Subax subax ka mid ah, rootilihii wuxuu go'aansaday inuu miisaamo subagga si uu u eego in uu helay qadarka saxda ah iyo in kale. Waxaa yaab leh in uu ogaaday in ninka beeralayda ah uu ka iibiyey subag ka yar intii uu ku iibsan jiray. Isaga oo ka caraysan cadaalad darradaas ayuu ninkii beeralayda ahaa maxkamad geeyey. Dhegeysiga dacwada, garsooraha ayaa weydiiyey ninkii beeralayda ahaa bal inuu isticmaalay wax cabir ah uu ku miisaamayo subagga. Beeralaygii ayaa ku jawaabay, anigu waxaan ahay beeralay hoose, mana lihi qiyaas sax ah. Waxaan si fudud u isticmaalaa miisaan duug ah. Garsooraha ayaa weydiiyey sidee u miisaantay subagga markaa. Beeralaygii wuxuu yidhi, muddo dheer ka hor inta uusan rootilaha bilaabin inuu subag ka iibsado beertayda, waxaan ka iibsanayay rooti. Maalin kasta markuu rootiga ii keeno, waxaan duldhigaa miisaankayga oo aan siiyaa miisaan la mid ah subagga. Haddii qof la eedaynayo, waa isaga. Maxaa ka baran karnaa sheekada? U naxariiso oo u cadaalad samee dadka kale, waxaadna ku raaxaysan doontaa abaalmarinteeda. Fadlan laag saar siina sheergaree muuqaalka si aan u helno saaxiibo adiga oo kale jecel wanaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Sidoo kale YouTube ayaynu leenahay, halkaana noogu kaalay. Mahadsanid walaal.